aad iyo aad baan idiin salaamaya. En waalid ilmaha waalidinta waxay sahashadaan ubadkooda qaar badan oo kamid. Ilmaha gaadad xurmeen weydasna ku xurmeen maayo. Dad xushmeen weydo ku xushmeen maayo. Ilmaha gaadad dhageysan weydo inaa hadhu ku dhageysan maayo. Ilmaha gaadad ciyaal ka soo qaato ciyaal. Waxa weeyaan nimba maale waxaanu aad uga doodnay. En waalidku waxay la jecel yahay caruurtooda inaan balwad baran. إنه قف وناكسن نقضه بعد أن قلت أبوه أنه سيقار عبه لكن ميسان الله تعالى قف كان يهدو تولي مركو وناسه كان الله شطوران أيه مركا وإنت ويريو قعنت هذا كتشرنا وحاد وإنه هالكيسان لستو وإنه الوحكو كور لستو وإنه إنه سوق هدو تولي نلشو وبس سحاو دورتو إنه تكو هكتو hase shee ilmaha hadii waayo cid xagta oo kaalinta uu gasho isaga hadho nolosha dooranaya marka aad u balwad bartaa calaantaada maaha waa biadu ku biiray noloshu galay waa nolosha waa macallin biaduna waa macallin dadku waa macallin bulshada u dhex galaya waa macallin waxaan soo dhayn waxbay barayaan marka hadho tolo wuxu noqdaa adigu marka xilkaaga ka soo baxday yaani culays kugu keenin waay isaga nolosha doorto qofku uu koray uu weynaade laakiin markii uu yaraa ilmuhu gacantaada ku jiray hadii aad xilkaaga garan weeyday oo aad dayacday oo mas'uuliyadda ka soo bixi weeyday hadhow talaal way ku dhibaysaa wuxu noqdaa waay waan milii hadiga ka soo baxay marka waalid badan say isaga xil saareen ilmahooda in ay quudu raadiyaan weyna halkooda na dhisan weyna wax ku shubaan waa in ay nolosha dambe يعني سقوط كود الله قف فكرة يا وين قلبي قود أنا الله قف فكرة حلم ها قلبي يسجل يا ولا وده ماذا يتجلدوا كده عن أي سامين تكوي عشان هو يكسر لي بطاطا وطاطا كوا حكوا هذا وحيلهم مهانو وترامو وحماش كبا بركة قو حمين حتى كورينج يا هناك تربية أيوه بدنا نسكب دلال بركة والدكو وح نبضني كقبصتها ilmihiis beeyinu u sameeyay bii'ad ay ku kori karaan oo wanaagsan xitaa waalidku iyo gurigu haddu guri wanaagsan yahay dibadda waxa dhici karta nolosha inay la wanaagsan ahayn oo horeyno qofku wuxuu ku nool yahay deegaan ay dhibaatooyin iyo crisis iyo mashaakil ka jiraan marka waalidki wuxuu u dhaxeeyaa waa xabeen waa bidwinta crisis waa mar walba maskax is waxa ku jirta ilmihi ku tabacayay ee u barbaarinayay ee waxa weeyaan uu tacabka badan gelinayay هذا نبي أدي سقوا ير مركو قالوا وقرب مية لكن بي أدو مركي تكنت هاي ونعكسنت هاي أي والد كلاش شقينا سو والد كل ما هذا كتب سقوا هنا نورش سكع طورنا يا وعبد شكر محمد موسى دي إن الله أوبت كا سيد قوت كود اللي وجود دالي قلبي جود إن لدي سنة حل وجود داله والد بدنا وجود دالا أنت كرنا هسكح اللي صارته السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.